dagaalka baydhabo xilligan aan idin la hadlayo meel xasaasi ah ayuu marayaa oo ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwii mucaaradka ee magaalada weerarka ku ahaa daqiiqado kooban gudahood waxa u suura gashay in ay gudaha u soo galaan magaalada si gaarana ay qabsadaan kontaroolo markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaas oo bilihii la soo dhaafay diyaar garow xoogan ugu jiray sidii ay isaga difaaci lahaayeen gulufka ay hormuud ku ahaayeen mucaaradka Koonfur Galbeed xaaladda magaalada Baydhabo gudaha magaalada ay u muuqataa hadda in ciidanku ay ku sii dhawaanayaan laakiin wali horumar weyn lagama sameyn dagaalkan muuqaalkan oo goordhow soo gaaray waxa uu muujinayaa ciidankii Koonfur Galbeed oo markaasi difaacidii hore ee magaalada ay ku lahaayeen isaga baxaya gudaha magaaladan ku soo guriyo noqonaya si gaarana wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo aan ka helayno waxay muujinayaan in ciidanku ay isugu aruurayaan dhinaca iyo madaxtooyada oo la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen labada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda bartiisa Facebook waxa guulo ka sheeganaya wasiirka degadaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur dhinaca Koonfur Galbeedna waxa ay dhankooda sheegayaan in ay maxaabiis gacanta ku dhigeen laakiin wararka madaxa banaan ee wariyaasha gudaha magaalada ku sugan iyo goobjoogayaal kale inoo xaqiijiyeen waxay tahay in ilaa hadda ciidanka dowladda Soomaaliya kontarooladii hore ee magaalada laga soo galo ay iyagu gacanta ku hayaan xaafadaha qaar ee magaaladan ay ku soo dhawaanayaan sidaas oo kalena muuqaalada baraha bulshada laga arki karo ee laga helay xaaladda Baydhabo waxay muujinayaan in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya sidaas oo kale caawinayaan helikabtaro dowladdu ay ugu talagashay in ay markaasi garab istaag u noqdaan ciidanka gulufka markaasi ku soo qaaday magaalada Baydhabo sidaas oo kale waxa dagaalka magaalada Baydhabo saameyn uu ku yeeshay isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa kale ee magaalada Baydhabo oo markii uu dagaalka duleedka magaalada ka bilowday shacabkii ku sugnaa suuqa Baydhabo ayaa goobahooda ganacsi qaybo kamid xiray isla markaana guryahooda aaday taas oo dabcan muujinaysa sida dagaalkan kooban ilaa hadda saameynta ugu yeeshay ee ganacsiga iyo isku socodka iyo nolosha guud ee magaalada Baydhabo dagaalkan waxa ilaa hadda wararka iyo macluumaadka rasmiga ah ee gudaha Baydhabo ka helayno ay muujinayaan in kali ay ku yihiin ciidanka ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ah ciidanka daraawiishta ciidamada Itoobiya ee muddo dheer ku sugnaa magaalada Baydhabo ee la filayay in ay markaasi dagaaladan ka qayb qaadan doonaan oo garab istaag u noqon doonaan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyay ilaa hadda inaanay wax door ku lahayn dagaaladan oo xiriyahooda magaalada Baydhabo muddo dheer ay kaga sugnaayeen ay wali ku jiraan ciidamada Itoobiyaanka taas oo dabcan fursad weyn u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo naawirisay in kaliya ay soo jahaan ciidamada Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo aan ka helayno waxay xaqiijinayaan in madaxtooyada uu ku sugan yahay sidaas oo kalena wali dhankiisa ay markaasi u taagan tahay in ay isdifaacaan oo ay iska celiyaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada soo weeraray qoraal xalay bartiisa Twitter-ka uu ku baahiyay ayuuna ku cadeeyay in tallaabo kasta oo military oo dhankooda ee markaasi lagu soo wajaho ay mid lamid uga jawaabi doonaan taas oo dabcan saakana la arki karo xaaladda dagaalka oo dabcan bilaaw ah iyo wararka la heli karo aad u kooban wixii macluumaad ay ku soo kordhay halkan ayaan idinku wadaagi doonaa haddii Allah wadalo raali ka noqdo